السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حسنا فيتوريا سامبر غايا هربا كتي أرتو وحن آدي آدي السلام يا رير روما سيقولنيهين عاوة وحن كلكم من منستر صاحب غالي إلك عسل هو جرات كنو نلتشوغا marka waxaan rabaa halkan inaan risaalad ka soo gudbiyo dhalinyarada caawa waxaan u sheegayaa haduu ilaahay yiraahdo bisha christmaska maaha inaad gaaladu waa inaad khilaaftaan waa in aad soontaan maalinta soonno waay christmaska diintu waxay fartaa rasuulka uu soo mid jiray annaga ciise xaqiga leh laakiin maaha christmaska in aad ku dayataan gaalada oo aad celebrate gareysaan waa maalin soon axadkii isniinta wixii kaloo ka dambeeyana waxa weeyaan ku dadaala inaad ramadaankii ciidda qiimaysaan oo maxaa dhacay taa weeye ciiddeenu niyarna waxaan leenahay hadduu ilaahay yidhaaho sanadka hijrada ah iska ilaaliya gaaladu khilaafa كريسمس وإنا تصمتا هاستلا فيتوريا سيبرا غايا سبيبا جكتي وانت سلامي دي ويلا شاريا ما انت من دوبو ساي هذه ربحات عشان ترسل ما مشمس ما مشمس وما مضى النبي وما مضى يجيل كصدحات هاستلا فيتوريا سيبرا يجيل كصدحات هذا انكو درسوا